مرشح golaha wakiilada gobolka Togdheer Maxamed Cabdiraxmaan Dubad Dhigane iyo siyaasi Axmed Muuse Sakaro ayaa si wada jira xadhiga uga jaray xafiis cusub oo xisbiga wadani ku yeelan doono deegaanka Habarheesha ee gobolka Saraar waxaana ay hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen ay u dhignaayeen sida tani maadaama xisbigii koobaad ee wadan yimid deegaanka Habarheesha waxaanu idinka codsanaynaa xafiiskii koobaadna aanu ka furnay inaa wadani u heelisaan codkana wadani siisaan wadankuna isbedel ayuu u baahan yahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahi raxmaani raxiim anigu ku hadlayn bula xisbiga wadani runtii degaankani waa degaan qaaliya sidaa laydiin ilaaway xisbiyadii kale idiin ilaaween annagu idiinmaanaan ilaawin waa nagaa idiin nimi maadaamaanu idiin nimi oo markii koowaadee laga furto deegaankan oo tahay xisbiba laga furto waxaanu idinku codsanaynaa inaad codka isla berber taagtaan xisbiga wadani waxaad og tihiin dhibaatada iyo abaaraha idin soo maray cid idin soo booqatay ma jirto wax kasta oo baayo yimaado waxaanu doonaynaa inaanu isla berber taagno gudoomiyaha xisbiga wadani ee deegaanka Habarheesha oo isna halkaasi ka hadlay ayaa madaxda sarsare ee xisbiga wadani uga mahadnaqay xafiiskani cusub ay ka hirgeliyeen isla deegaanka Habarheesha. Wallaahi barakaatu aniga ku hadlayo xisbiga wadani waxaan ni sheegayaa in gurigan xafiiskii horeeyay la furay yahay laguna soo dhaweeyay xisbiga wadani sidaas ka warhaynaysan iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Habarheesha oo iyana goobtaasi warbaahinta kula hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay guud ahaan isaga baxeen xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye isla markaana ay ku biireen xisbiga rajada shacabka ee wadani waxaanu halkan fadhinaa xafiiskii wadani ee laga furay Habarheesha waxaanu nahay axsaabtii wadani ka tirsanay ee taageersanay waxaanu diyaar u nahay inaanu codkayga siino Cabdiraxmaan Ciro sababtu waxay tahay waxaanu ahaan jiray kulmiye maalintii Siilaanyo uu codka doonayay ragii u halgamayay baanu ahayn ee u guureynayay ee u haraaday ee u dhibaatooday deegaanna waanu nahay ballaaran oo qadiimiya baahiyadkiisuna farbadan yihiin kulmiye wuxuu noo qabtay ma jiraan gobolka Saraar ayaanu ka tirsannahay barasaabkiisu sanadkii hore bishii 9aad baa abaaraha la bilaabay gurmadkooda intuu magaaladeeda yimi weli kama dhex qodbadeen oo xaaladdeeda ma qiimaynti guddida abaaraha ee gobolka nooma iman kuwii barakaca ahaa ee dhulkan ka tegay xooluhu ka dhamaadeen waxay jiifaan caynaba dhigadkeeda markaan xaaladaha soo dhan qiimaynay waxaanu garannay ka isaguba dee ooman ee mucaaradka ee wadani inaanu bal codka maanta siino bal inuu jawi cusub oo kii hore wax ka bedela uu keeno halkan waxa weeye xafiiskii wadani haddaanu nahay deegaanka Habarheesha waxaanu halkan u joognaa wixii wax noo qabta ayaan anagu isku dannahay oo macnaheedu aan codkayga aanu siinaynaa loo qadimo waliba aan uran doonin hadhow baan wax qabad idin fulinaya haddaad deegaanka Habarheesha anagu mabdaa kuma jirno wixii hadeerto wax noo qabanaya loo qadimayay macnaheedu wax qabadka noo qabanaya noo soo qadimayay intaan doorashadu dhicin ayaanu wax sunnahay ama si aan codkayga siinaynaa Saad Faransa Pro